كوميشيكا دورشوينكا قرنكا ايا كودو واقع نتيجة اللبية طبانك حلدبان يقولها وكلا ده سومال لانوغا صوب حي قبل كسناك دورشوينكا كوبي صدن كمي ومالمهم بترين تود اللغو تيري وحان هالكا سيكا قد واقع دوميها كوميشيكا دورشوينكا قبل كسناك شرماركا عبدالله وحان دوني نانا عاو هالكا قد واقعنا قودهان انتياري اللبية طبانك حمناو دها يكو قوليستي بارلمانكا ان يكون مثلان جمهوريه سومال لان قبل كسناك تريد قودي عوديس وحوي gudahan baarlamaanka waxa uu weeye 77,200 tirada uu codaysay xisbiga uu cid waxa weeye 22,900 tirada uu codaysay xisbiga kulmiye waxa weeye 24,700 tirada uu codaysay xisbiga wadani waxa weeye 28,580 xisbiga in tirada kuraasta lagu guuleystay si sax ah oo aan jajabahayn waxa weeye 10 kursi xisbiga uu cid wuxuu ku guuleystay 3 kursi xisbiga kulmiyeena wuxuu ku guuleystay 3 kursi xisbiga wadanina wuxuu ku guuleystay 4 kursi in gudahan tirada sida saxda loogu guuleystay aan jajabka ahayn waxa weeye 10 kursi xisbiga uu cid kursiga koobaad wuxuu ku guuleystay Cumar Jaamac Faarax Ahmed kursiga labaadna wuxuu ku guuleystay Saciid Mira Faarax Giiri kursiga saddexaadna waxa ku guuleystay Jaamac Axmed Oogle Canaboore xisbiga kulmiye kursiga koowaad waxa ku guuleystay Saalax Maxamed Diiriye Xujaale kursiga labaadna waxa ku guuleystay Maxamuud Saalax Cabdi Axmed kursiga saddexaadna waxa ku guuleystay Axmed Cabdi Ducaale Walhad xisbiga wadani kursiga koowaad waxa ku guuleystay Khadar Cali Xasan Maxamed kursiga labaadna waxa ku guuleystay Saleeban Diiriye Barre Cali kursiga saddexaadna waxa ku guuleystay Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen kursiga afraadna waxa ku guuleystay Saciid Jaamac Xasan Maxamed guud ahaan tirada kuraasta ee sida aan jajabka ahayn loogu guuleystay waa 10 kursi labada kursi ee soo haray sida xeer ku dhigayo waxa qaadanaya labada xisbi ee ugu bata tirada jajabka waxa ugu badan xisbiga kulmiye wuxuu ku guuleystay 1 kursi waxaa ku xiga tirada waxaa ku xiga xisbiga wadani oo xagga jajabka ku soo xiga isna wuxuu ku guuleystay kursigii labaad kursiga jajabka ee xisbiga kulmiye waxaa ku guuleystay Ibraahim Cali Jaamac Suudi kursiga jajabka ee xisbiga wadani waxaa ku guuleystay Cabdikariin Meecaad Isaaq Xuseen guud ahaana 12 kursi sidaas lagu kala guuleystay waxa iyaguna dhinacooda halkaas ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay saddexda xisbi qaran iyo sidoo oo kale commissioner Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah xubnaha sarsare ee commissionka qaranka Soomaaliland oo geestooda u hambaliyay xildhibaanadan soo baxay inta hadda ku guuleysatay kuraasta ee gola deegaan ah ee gola wakiil ah waxaa laga rabaa inay wax ka bedelaan amba ay ka sii qaadaan halkii la taagnaa ummaddu taagnay hadday magaalooyinka tahay iyo hadday tahay shirka dejinba waxaan u mahadnaqayaa commissionka qaranka oo runtii aan oran karo waxay muujiyeen hawlkarnimo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa caawo aynu halkan kaga dhawaaqayno xubnihii baarlamaanka 12-ka ahaa iyo dadka ku guuleystay xisbi kasta ha ka soo baxaana waxaan leeyahay hambalyo waxa weeye guul nabadgelyo ay ku dhacday nabadgelyo ku dhamaatay deraga soo sharaxay dhammaan nin waliba inuu dhaco iyo inuu soo baxo labadaba uu ku talagalay labadabana wuxuu ugu dadaalayay horumarka ictiraaf raadinta qarannimada iyo dhisidda jamhuuriyaddan curdinka ah kii soo baxayna xilbaa saaran kii aan maanta soo bixinna beru soo bixi doonaaye isna waxaa saaran inuu hareerta la qabto soo jeedno ragga tacabka geliyay doorashada oo dhalinyarada qaranka u shaqeynaysa ragga dumarba leh aad baan ugu mahadnaqayaa doorashaduna waa inoo guul maaha xisbi xisbi waxaynu hambalyeyna waa qaranka Soomaaliland ayaynu maanta sumcadu soo jeednay doorasho nabadgelyo ay noo dhacday oo qarankeennu qabsaday taasoo qof walba guulu ah qof kastoo reer Soomaaliland aan suuragelinay oo Soomaaliland suuragalay inaynu golihii wakiilada oo 15 sano fadhiyey maanta aynu kuwii bedel lahaa ku dhawaaqnay
runtii caalamku in badan buu inala yaabay 15 sannadood deg baarlamaan iska fadhiya, laakiin caawii suuragashay in lagu dhawaaqo badi gobollada iyo degmooyinka natiijooyinkii hordhac ahaa ee deegaanka iyo golaha wakiilada. Runtii waxaan taana suuda geliyey saddexda isbiqaran oo maanta gacmaha isqabsaday kuna tashaday inay hirgeliyaan doorashadaas ku sidkan. Waxaan hubaa inay 99% ay ku dadaaleen natiijooyinka doorashada. Yooni Sheekh Axmed, Star TV, Ceyr Gaabo. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.